BBC waxaan idinkala hadlaynaa mowjadaha gaagaaban FM-yada magaalooyinka qaar, internetka iyo weliba Facebook-ga. Kulan wanaagsan dhammaantiinba meel walba joogtaan. Waa duurnimo Afrikada barina waa labadii duurnimo oo go ah. Barnaamijka qodobadan idinkugu hayana waxaa ka mid ah masaajidka Aya Sufiya ee dalka Turkiga oo dhowr iyo 80 sano kadib maanta lagu tukaday salaada Jimcaha. Jawaabo runtii waxaanu ku tilmaami karaa qofkii xajka arki jiray baa garanaya meesha ishaadu qabatada dad fadhiya kuwa taagan oo meeshu qaadi weynay baa ka muuqatay. Yani dhul intaasoo kilomitir square baa dadku meel kale istaagaan aan lahayn ma garan. Fataadaha afgooya ka dhacay oo aan warbixin idinkaga hayno, fayraska korona dartiis aroosyadii oo zoomka lagu dhiganayo iyadoo la kala maqan yahay sanad kadib qaraxii mayorka Muqdisho lagu dilay, maxaa laga xasuustaa? Waxaan la hadalnay guddoomiye berigaasi qaraxa ku dhaawacantay. Aniga dhaawaciga komskeed ahaay oo aada u cuslay, marka dhinacaas bidixda dhani wax iga soo gaareen alxamdulilah, nervyaal seedad wax badan jab inta badan waa iskugu jiray dhinaca qoorta iyo waxyaalo badan iga soo gaareen. Marka alxamdulilah waa lila tacaalay iminka. Ruushka oo hub aan horey loo arkin ku tijaabiyey hawada sare wadamada galbeedka Afrika oo laga haajoonayo, kana wada hadlaya mushkiladda dalka Mali iyo qodobo kale, idaacaddan waxaa wadajir usoo wada saaray Axmed Badar iyo Xasan Sheekh Cumar Cismaan, aniguna Cabdirsaaq Atoosh baan ahay. balse marka hore kusoo dhawaada warkii dunida, Axmed Badar ayaa inoo haya. Maasaneed Cabdirizaaq Xaaji Atoosh. Dad badan ayaa isugu soo baxay masaajidka Aya Sufiya oo ku yaalla magaalada Istanbul, kaasi oo maanta markii ugu horreysay salaada Jimcaha lagu tukanayo muddo ka badan 80 sano. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa goor dhow goobtaasi gaaray. Horaantii bishan ayuu ku dhawaaqay in dhismaha mar kale masaajid loo bedeli doono. Goobtan ayaa waxa ay horey markaasi u ahayd goob matxaf ah, waxaana arrintaasi si weyn u dhalilay dadka ololaya arrimaha dhaqanka oo ku tilmaamay goobtaasi ay ahayd goob qadiimi ah oo dhanka dhaqanka. Xilli muranka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Shiinaha iyo Mareykanka uu cirkiis ku sii shareeraya ayaa waxa xukuumadda Shiinaha ay mar kale amar ku bixisay in la xiro qunsuliyadda Mareykanka uu ku leeyahay magaalada Yangudo. Beijing ayaa sheegtay in shaqaalaha Mareykanka ay farageliyeen arrimaha dalka Shiinaha isla markaana ay sidaasi u xirtay qunsuliyaddaasi. Tilaabada dowladda Shiinaha ayaa ka dambeysay kadib markii ay xukuumadda Washington xirtay qunsuliyadda Shiinaha ku lahaayeen gobolka Texas ee dalkaasi Mareykanka. Dowladda New Zealand ayaa waxa ay magangelyo siyaasi ayaa waxa ay magangelyo siisay qoraa ka soo jeeda qoomiyadda Kurdishka una dhashay dalka Iran oo lagu magacaabo Bahruz Bujani. Qoraagan ayaa muddo 6 sano ah ku jira xaro lagu hayo dadka muhaajiriinta oo ku taala dalka Australia. Bujani ayaa waxa uu buug ku qoray telefoonkiisa gacanta, taasi oo soo jeedatay dareenka caalamka. Afar ka mid ah xirfadlayaasha ugu sarreeya dhanka caafimaadka dalkaasi Netherlands ayaa waxa ay dowladda dalkaasi ugu baaqeen in ay markaasi dhaqangeliso xayiraado cusub si looga hortago in fayraska corona dalkaasi ku soo laba kacleeyo. Wasiirka caafimaadka ayaa xirfadlayaasha ka codsaday in ay la yimaadaan tallaabooyin ama talooyin lagu gaari karo xakamayntaasi marka la gaaro bisha September. Ugu dambeyna, dalka Koonfur Afrika ayaa iskuulada ay sii xirnaan doonaan muddo bil ah kadib markii uu dalkaasi mar kale kusoo laba kacleeyay fayraska corona. Madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa waxa uu xaqiijiyay in tirada kiisaska ay kor u dhaafeen imika 400 oo kun oo kiis. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka sida baan u saameeyay fayraska corona ee qaaradda Afrika. Warkii dunidana waa naga intaan dib idin ku celiyo. Cabdirizaaq Xaaji Atoosh iyo barnaamijka duhurnimo. Axmed Badar, aad baad u mahadsantaa. Waa hagaag. Boqolaal qof ayaa isugu soo baxay maanta magaalada Istanbul, gaar ahaan masaajidka Aya Sufiya oo maanta laga oogay salaada Jimcaha markii ugu horreysay tan iyo markii maxkamad ku taalla dalka Turkiga ay xukuntay dhowaan in loo bedeli karo masaajid goobtaasi oo ahayd goob taariikhi ah. Bulshada muslimiinta ah ayaa aad ugu farxay furitaanka masaajidkan, waxaana ay dad badan maanta ka qayb galayaan oo lagu sheegay tiradooda kumanaan inay gaarayaan inay ka marqaati noqdaan salaadii ugu horreysay oo dhowr iyo 80 sano kadib meeshaasi lagu tukado. Haddaba si aan wax badan uga ogaano masaajidka furitaankiisa iyo dareenka muslimiinta ka qayb gashay salaada Jimcaha, ayaa maanta waxaan la xiriirnay Sheekh Xasan Maxamed Ibraahin oo ka mid ah dadkii salaada ku tukaday.
حسن محمد إبراهيم. شيخ حسن محمد إبراهيم هدا حكي جوته ولا ضيق له الله يسأ صاعدا. ولا لو متاجك يا صوفيا ما أنت لغو سكان يا جماعة. أنت شو قال لك رد جوده هلا ما قاعد يكره دون قدم قابض أحط. واقعت حكيت كت أنت مركب اسمها ماشت كت أنت إيشي. دينا متاجك سلطان أحمد. حقيقة. واقرتي. إيه كور من جوي وماشى أجوك تي واحد أركي سعيشة. جو وطنتي هذا وحنو كت المامي كرا غفي حشك عارك شوي بقى قرنية. تدي وتكوب إحنا في شرير منا إيوه. ماشى إيش هذا قبل ترى طب فديا وتهاجن أو ماشى قاعد ويني. فكم وقت يعني كل إنت هسوي كيلومتر سكويرة بقى. دكت مالك الاستعان على هاي المقر. مركز دات كاس ما إني مساجد كأوصل دعوشة تجمع بيوي مادين مثل صلاة الجمعة إني يكون أوجان يكون كذان. دات كاس مساجد دات كي أول بعمر شري وبن شري مركز صلاة الجمعة إني مساجد كانوا ليه سيرت الصلاوات حبنا فو عمران بيوي مادين أو دات شو تكن يدنا وشوص على ما مقر. واقرت أذى كان محاط أطمئن مساجد كا. أنا قال لفت إنه صلاة صانو إمده. waxay hore ah dad fiiska iyo loo iman jiray wada go'an joogay magan jiray runtii waxa laga xumaaday ah masajid intaas oo qarnimo jira ayo markii dambe iska noqday meel hadda cibaadadii loogu talagalay laga leexiyo taawasho iyo loo iman jiray laakiin hadda taaku waxa lagu soo celiyay sidii uu ahaa masajid marka ay waa farxad runtii waxa soo muslimay laga raqayn galo 68 sano kadib masajidkii lagu tukado farxad weyn weeyo qofka soo jeedinaysa goobada dadku ka yimaadeen qaar dibadeed ka yimaadeen waa dadka taariikhdiisa weyn xusuusay waa gartay adiga xageed oo ga timid anigu xaafada Istanbul baan deganahay laakiin kilometer malaha dhowr 30 kilometer baan ka imid marka haddii gaariga waxa kale soo degiba dhowr kilometer oo waa dadkii meel laga maraba lahayd ma garatay waa gartay dad kale Soomaaliyo masajidka yimid oo salaada soo doontay miya jira oo kula jooga hadda ma wada joogna laakiin waa ogaahay oo taleefanka dadkan ku wada hadlayna iyo waa la buuxaa laakiin hadda waa sida xajka oo kale wax sheelaya male meeqad ku qiyaasi lahayd dadka hadda indhaha way qabanayaan hadda mitir intan aan jooga ee ii muuqata annaga ugu dareenka mar hadda aan furin ha warki lahaydeen yani waxa la dhigi kara boqolkii mitirba waxa jooga dadku ma yaala hadda dadka ii muuqda ugu yaraan shan kun lix kun toban kun waa arki karaa hadda intay fadhiyaan salaada in lagu tukado kasoko maxaa kaloo dhacaya quraan akhris miyaa jira qudbada miyaa jira maxaa kaloo dhacaya maanta kolay dawladda munaasabad meesha ka sameeyneysa oo madaxweynuhu inuu imanayaa filayaa waa laga hadli doonaa haddana quraan akhris waa ba socdaa hadda kadib masaajid ku sidoo masaajid oo ahaan jiray boqol noqon doonaa oo salaadii shantaa baa lagu tukan doonaa imaamkii waa horey loogu sameeyay oo horey loogu sii doortay tartankii aaymadu ay galeen horey tartanka quraanka ugu soo guuleystay oo turkiyaba dadka tukin doona salaada jimaa khudbada la akhriyay hadda dadka moobeelada loogu soo diray marka masaajidku uu amirmi doonaa waxaan ibnaahay xanifku baa laga qaaday ma garad mowduuca salaada khudbada ee jimcaha ay ku saabsan tahay maxay tahay maadaama aad tiri horaan loogu soo diray waxay ka hadlaysaa waxay la xidhiidhaa magaalada furashadeedii iyo fatxigeedii 1403kii ninka loogu magacdaray maxamed al-faatix markii uu magaalada furtay iyo masaajidkan inuu isagu waqaf ka dhigay hadda oo ay ahayd in aan laga leexinin sidii uu isagu ugu talagalay marka in dardaarankiisii la fuliyey oo la soo celiyey baa sidaa sheekh maxamed aad baan kuu salaamayaa salaad wanaagsan iyo cibaado wanaagsan aad iyo aad baad u mahadsan tahay شيخ حسن محمد إبراهيم أي أكاسي أها قضب كاسي وعا فكر كيسا كسو ديبتي مهدي جبريل حاجي بولم وشوغا وعيري مساجد كا آيو صوفيا إيكويا لدالك تركيغا يسي ديت ميادة سنة كدي مانتا لغوتو كدي رنتي آدا يانوسو دوين يانوانا وحلو غفرحو إنو مساجد كاسي ديب غصو النقضة قعانتا مسلمين تسيدو كالي تلا بلا سي وحي مرقاتي عد قطهي سيدو وعان اي مدعوين أردوغان اي أغاقو عانتا يدبو سوعلين تقوبيه مسلمين تهري لوغا لوريغي عبد العزيز داهر آدم اسنا عبد واق بوجوغا وخيري مساجد كايا صوفيا اي 86 سنه كدب او اها مدحف كدبنا ما انت لاغو سو اوغي صلاه الجمعه رنتي وان بوغادينيا وانا طلاب اد او وناغسن او فرحت غلينيس دمان مسلمينتا وهجاك
مانتا او كلا سند كهور حارونتا مامول كقوبل كبنادر اي مقالادا مقدشا واحا كان دعاي قارح اللو قد لي ماير كي مقدشي مسؤولين كلا او دولادا كتر سنة ويركاسي واحا قلو كنا وعمي داد حلال كلا دوان كاي دولادا واحا كمي داد كنا وعمي قدوميا دقمدا ورنيق لي سينا محمود ورسمي وحان سينا بوي ديي بل اينا يديب نوح سوسيسو انتا ايسا معلومات كلا اقلين مانتا او كلا daqiiqadii ay meesha fadhiyeen wixii iyada ku dhacay kadacay ma qiyaasi karo waxaan arkay anigu waxa soo oogaa maskaxayda soo laabtay ana daqaaqi karin maxaa liiraahda indhihi waxba ka arki karin oo islaay maashu ma habeena ma maalin bay ahayd maxaa kugu dhacay waxa arki laadahay mar dambe oo abaar ah aalay oo hadli karin indhihi waxba ka arki karin ba waxaan maxaa liiraahda aan ka warhelay dadkii oo dhahaayo dhawaqiga xogaha maskaxda intay soo laabtay si laakiin aanan ahayn 100% dadkii oo dhahaayo waa dhinteen waxa safa kusoo in maxaa liiraahda kusoo baraarugay laakiin ma ahayn qof arki karto iyo qof sameyn karto dhaqaaq intaba sidaas aan maxaa u warhelnaa aniga isbitaalka jiifno oo kadib xaalado adag oo marnaba alxamdulillaah tan adiga maxaa kusoo gaaray maalinkaas sanad ka hor wallahi waxa isoo gaaray atoosh dhaawac aad u culus isoo gaaray oo dhinaca bidixdana ina madaxa laga bilaabo ilaa iyo lugta waana meelna ii fiyoogeen dhaawac aad u culus ahay markii laga soo tago yar kale oo walaalkay ahay oo asagu indhaha beelay lugiga gacanta ka go'ay aniga dhaawaciiga komskeed ahay oo aad u cuslay ina markii dhinacaas bidixda dhani wax iga soo gaareen alxamdulillaah nerveyal seedad wax badan jab inta badan iskugu jiray dhinaca qoorta iyo waxyaalo badan iga soo gaareen ka alxamdulillaah waa ilaah tacaale inka hadda ka waran marka dhaawici ma ka dhamaatay oo ilaahay ma ku boogadhayo qof sidiisi ku soo noqday ayaa tahay mise wili waxyeel la kugu taala wallahi atoosho horto dhaawicayga sida uu ahaay ilaahayna oo ii fududeeyay sanadka hadda aniga marka aan leeyahay sanad kadib maanta joogaa waa qaadan lahay waxaan leeyahay sanad alxamdulillaah dhib ay ku dhacay dad baa dhinteen anigina wali waan socday laakiin sanadkaas waxaa ahay qof subax kasta daawooyinkeeda daawo iyo isbitaal iyo shaqadiiba isku wado wax yar markaan roonaadabo waad ogeytay in qadar ina loo qaaday hadda waxaan ka imaaday khaliimo kale turki kusoo galay insha allah welina waxa ii sii dhiman operationa kale oo ilaahay ka rajaynaya inuu igu soo guuleeyo insha allah saynab gudoomiyaha wardhiig leeyaa tahay dad badan baa meesha ku dhintay sanad ka hor ilaahay ha u naxariisto inkastoo muqdisho ayaamahan qaraxyo waaweyn aysan ka dhicin ma dareemaysaa amni xumadii sanad ka hor kugu dhacday inaad weli ku jirto ood khatar ugu jirto in wax kale dhacaan wallaahi horta atoosho waxay inagu dhacay meesha amni dara ka jirtay ma dhihi karo ana waxaan ahayn meel aad securitykeedu adag yahay qadar bay ahayd iyo maxaa la yiraahdaa wax ilaahay uu noo qadaray laakiin wadanku waxa waaye waa u taaganaho amnigiisii ma dhihi karno waa boqolkiiba boqol laakiin amnigiisii inaan ka shaqeyno ilaahay ka sokow dadkii loo idmaday baa nahay oo shaqadeedii weli waa ku jirnaa oo by any minute wax kale iyo maxaa la yiraahdaa wuxuu ilaahay noo qadaraba waxaa rabnaa cadowga sidaa inoo galay dad badan oo inaga horeeya u galay kuwa inaga dambeeya u galay oo adiga aad ogtahay muqdisho hadda waxyaalaha ka dhaco ilaahay inaan maxaa la yiraahdaa anagoo la kaashanayno kulana dagaalamno insha allah habeena kuma seexdo inuu gaaro qof kaleeto si aan ku sublin lahaayaan niyadda iyo maskaxda iyo ficilkaba ku haaya hadduu ilaahay insha allah laakiin weli ma isleedahay waa la baylahan yahay oo way dhici karaan wixii sanad ka hor dhacay ama adiga ama dadka reer muqdishoba may wallaahi aad buu securityga oo adag yahay ciidamadu strategy cusub bay keeneen ma u maleynaayo khatartii horay u jirtay sanad ka hor imaanta ii jirto saynab dhib baa kusoo gaaray mas-uul dowladeed baa tahay ma isleedahay cadaaladii aad u baahneed waad heshay oo dadkii dhibkan kusoo gaarsiiyey kuwii kalena dilay dowladdu way heshay oo cadaalad way marisay wallaahi taas hay-adaha amniga qaybta garsoorka iyo cadaaladaha lahaa natoosho arrintaasi ka hadli doonaan insha allah laakiin annaga sida naloo sheegay oo maxaa la yidhahdaa reboodka amniga aan helnayna waxa waaye qofay ka bilaabatay qofay ku dhammaatay sayna maxamed warsame gudoomiyaha degmada wardhiigley ayay taasi ahayd qodobkaasi qaraxii muqdisho ka dhacay sanad ka hor ee lagu dilay meyarkii muqdisho iyo dadkii kale halkaasi ku dhammaaday waxay fikirkiisa ka soo dhiibtay cabdulaahi xaaji
gurayl buu joogaa oo ciiri sanad guradii ka soo wareegtay qaraxii lagu xasuuqay hal doorkii umada wali lama sameeyin baaritaan dhab ah dadkii eelkooda lagu laayay dhibaatada waa la qaybsanaya dawladda Soomaaliya wali waxaa loogu baaqaya inay sameeyso baaritaan hufan Saad Maxamed Daahir dhaqashay buu joogaa oo ciiri sanad kadib qaraxii gobolka Banaadir ka dhacay ee Allah uu naxariistay gudoomiyaha Yariiso iyo tiimkiisa qaar kamid ay ku geeriyoodeen wali cidii ka dambeysay lama soo qaban waa wax laga xumaado dawladda waxaa looga fadhiyaa baaritaan qaraxaasi shacabka quluubtooda dhaawacay قلوبته وين ناوع أكو رابي BBC واحد كهلي كرتا ورر كي يقود دنبي اي صوماليا اي عالم كودان مالين والبا هل كولي هذا غلا صعتان و BBC فتاهنا هفقو يا يا صو صعدة بلسها تندلك مالي ان ادنو وحا نتيجة الان كصورنا ما ذي وريق لبات اوضا هذا الله اي قروذين كيهين ار قبلتك افريكا galbeedka afrikaan iraade ECOWAS isla markaana lagu xallinayo ismari waaga siyaasadeed ee u dhaxeeya dawladda iyo mucaaradka dalka Mali isbaysiga mucaaradka ayaa doonaya in madaxweyne Ibrahim Babakar Keita uu iscazilo iyagoo ku dhaliilaya in dawladdiisa ay ku guul dareysatay xal u helidda dhibaatada amniga ee dalkaasi ka jirta ururka ECOWAS ayaa waxay iminka ku dhawaaqeen shir weyn aan caadi ahayn oo ay isugu imanayaan madaxweynayaasha gobolka kaasoo u qabsoomi doona maalinta Isniinta wariyaha BBC da Isaac Khalid ayaa warkan abuuje ka soo diray waakan Xasan Sheekh Umar Ismaan oo soo jeediya wafud sare oo ka socota shanta dal ee galbeedka Afrika ugu awooda badan ayaa qamistii shir la yeeshay dhinacyada siyaasadda ee dalka Mali hase yeeshay shirkaasi wax xal ah laguma gaarin isbaysiga mucaaradka ee dalka Mali oo hoggaamiyo wadaadka Islaamiga ee lagu magacaabo Maxamuud Diko ayaa diiday soo jeedin ku saabsan sameynta dawlad midnimo qaran waxaana ay mucaaradku ku adkaysanayaan in madaxweyne Ibrahim Boubacar Keita oo xilka isaga dego kadibna la sameeyo dawlad ku meel gaar ah balse urur goboleedka ECOWAS ayaa meesha ka saaray in xilka laga qaado madaxweyne Keita iyagoo sheegay in xilka qaadista kaliya loo cuskan karo qodob dastuuri ah hoggaamiyaha urur goboleedka ECOWAS ahna madaxweynaha dalka Niger Muhammadu Isavu ayaa sheegay inay qaadayaan tallaabooyin adag oo lagu xallinayo mushkiladaha ka jira dalka Mali iyadoo madaxdu arrintaasna ay ka yeelan doonaan shir aan caadi ahayn Isniinta soo aadan hagaag haatan afgooye kumanaan qof oo ka barakacay fatahadii webiga shabeelle ee deegaanada afgooye ayaa sheegaya inaan weli la gaarsiinin gurmadkii ay u baahnaayeen dawladda Soomaaliya ayaa maalin ka hor waxay sheegtay in lacag nus milyan dollar ah ay si degdeg ah u gaarsiin doonto deegaanada ay daadadku ku dhufteen Ahmed Abuukar oo Ahmed Tangi loo yaqaano waxa uu ka mid yahay dadka ku barakacay fatahadaasi afgooye ka dhacay xaaladdu sida ay tahay ayuu ugu waramay Xasan Sheekh Umar Ismaan oo BBC da ka tirsan adgooyo aad iyo aad bay ula gaala dhacaysa dhibaatadii iyo fatahaasi wiigi shabeelle oo ku fatahamay san hadda ognahay 3 maalmood ay sii maraysa wax guurmada ama wax oo caawin hay'ad gargaar ama haday tahay dowladda federaalka wax ma soo gaaray deegaankii ugu yaraan 500 qof yaa ka saxay oo gadigii kala iyo dadkii kala walaalahooda iskala durugsanayo oo la gaala dhacayaan qasaad badan iyo guriyo iyo biyo galay waa taqaan meel fatahaad ka dhacday dhibaatadeedu waa iska badan tahay meelo badanaa ka qayb dhaamanay idaacadii aan ka hadalnay oo telefishinadii aan keenay oo meel walbaan ka hadalnay wilina waxa damicnii oo dadkii saameyntii ku lahaa shacabkii Soomaaliyeed qaasatareed afgooyi hadday yihiin inta u badan waa reer gadigaas afgooyi waa gadigaas iyo gadigaan madaxtoor iyo 20 Oktoobar waa rasmisaante aduguma waxaad ka mid tahay dadka biyuhu ay barakiciyeen si fiican aadi aad 198 dadkii waxay la daalaayaan biyihii iyo fatahaaskii ilaa iyo haddana ma hayno wax ay gargaara dadkeena kaliya waxa ku soo dhacaya in dawladda Soomaali ay shalay balanqaaday lacag 500 kun gaarayso umana malaynayo dadkii fatahaadka qabsaday dhibaatada haysatay in si waadax oo loogu talagalay inay u gaari doonto adbay kalay waan wada ognahay meel waxa waay oo dhibaato badan oo dadkeedii u taagneen meelna hadday dadkeedii u taagneen way dhib badan tahay dadku maadaama guryihii ay ka barakaceen oo biyo ay barakiciyeen oo ay joogaan bannaanka degmada afgooye waa sidee xaaladoodu sawir bal ka bixi xaaladda dadkaasi ku sugan bannaanka degmada afgooye hadda waa dareemi kartaa 500 qoys oo qaxay xaaladoodi ma sahlana mana qiyaasana fikir ahaan dad waxa waay u baahan gacan qabasho oo guryahoodii ay biyo ka galay kaliya ma rawaana in wadiyi fatahaad ka sameeyay laga qabtay waxay u baahan yihiin ayagii in dib loo dhiso guryahoodii
haddii biyaha laga saaro oo noloshoodii dib loo abuuro ee waxay ma haystaan wax aad caawino ama gurmad degdeg ah oo xaaladdin aadnima ka taagan ka waran marka maadaama biyihii wali guriyay dhex jiifaan oo dadkiina ay ka maqan yihiin cabsi intee leeg ayaad ka qabtaan in cudurro dilaacaan boqolkii boqol waxaan ka qabnaa inay cudurrada ka dilaacaan meesha waxaa ku nool dhalinyaro iyo caruur iyo waayeel iyo wiil intaba boqoshin marka intaasoo qaxay oo haddana webigii biyihii fatahaadka markuu sameeyey waxaa ka dhalan karo bakteriya iyo bahalo iyo maqas ayuu wataa marka dadkii waa iska dhibaataysan yihiin cid maanta garab taagan oo hadda micnihii ama gurmad oo fidinayso oo aan hadda hayno aan dhihi karno mas-uuliyiin koonfur dadeed naga soo gaartay ama dowladda dhexe naga soo gaaray ma hayno ilaa iminka inkastoo baahida halkaa ka jirta ay baaxad weyn tahay haddana waxa ugu daran oo aad isleedahay degdeg ayay dadkaasi ugu baahan yihiin maxay yihiin baahidooda mid hadda kala qaadnaysa ma ahan balse markaan kugu soo koobo baahida ugu badan maanta waxay tahay in dadka la daala dhacaya ee macluusha iyo dhaxanta iyo hoyla-aanta in haddii wax loo qabanayo ay waxqabasho jirto iyo soomaalinimo in loo gurmado loo wada istaago hadday tahay koonfur galbeed hadday tahay mid federaaleh sida ugu dhaqsiyaha badan in gacan weyn laga siiyo axmed abuukar oo axmed taangi loo yaqaano afgooyuu joogaa wuxuu ka mid yahay dadka ku barakacay fatahaada halkaasi ka dhacay kala soco bbc somali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada dalka guud ahaan bariga afrika iyo caalamkaba barta bbc somali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba iyagoo oo maqalaya muuqaalba leh warbixinadii ugu dambeeyey waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn bbc somali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka isla marka ay dhacayaan ka qayb gal oo ka dhiibo fikirkaaga bbc somali facebook booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee soomaalida iyo caalamkaba bbc somali.com mar kasta iyo meel kasta waa bbc somali.com waaga qodobada soo socda waxaa ka mid ah aroosyo la sheegayo in online-ka zoom-ka loo yaqaano looga qaybgalayo waa sheeke xiise leh way soo socotaaye ha iga dheeraanna balse haatan aan ruushka aadno maraykanka iyo britain ayaa ruushka ku eedeeyey in hawada sare uu ku tijaabiyey hub casri ah oo shucaac ah kaasoo loo adeegsan karo baa la leeyahay burburinta dayax gacmeedyada hawada ku sugan axmed bader baa sheekadaas soo akhriyo ila fadhiya axmed haye cabdirasaaq maraykanka horey ayuuba walaacaasi u qabay oo in dhaqdhaqaaqyo cusub oo dhanka dayax gacmeedka ruushka ay markaasi hawada sare ay ka wadaan balse markii ugu horreysay UK ayaa iyaduna waxaa eedeyntan usoo jeedisay ruushka oo ah inuu tijaabiyo hub hawada sare dhexdeeda markaasi uu ku riday General J. Raimondo oo ah taliyaha hawada sare ee maraykanka oo ka hadlaya tijaabadii ugu dambeysay waxa uu sheegay in caddayn loo hayo in ruushka uu hawada ku tijaabiyey gantaal lid ku ah dayax gacmeedyada General Raimondo waxa uu intaa ku daray cabdirasaaq in ay tani caddayn dheeraad u tahay in ruushka uu sii wado dadaalkiisa uu ku doonayo inuu ku casriyeeyo kuna tijaabiyo hubka hawada sare waxayna Kremlinka ay sii wadaan ayuu yiri cilmiga hubka cusub halkaasi lagu geynayo taasi oo halis ku ah buu yiri qalabka Mareykanka iyo xulafadiisa hawada sare u yaala tijaabada gantaalkan cusub ee ruushka ayaa waxaa la sameeyey 15kii bishii July bishii July aan ku guda jirno iyadoo markaasi ujeedada ahayd xaqiijinta qalabka dalkaasi ee hawada sare u yaala sida laga soo xigtay wasaaradda gaashaandhigga ee ruushka walaaca marka Mareykanka arrinkan uu ka qabo maxaa sabab u ah Axmedow ruushka Mareykanka Britain iyo Shiinaha cabdirasaaq waxa ay ka mid yihiin boqol dal oo saxiixay heshiiska hawada sare ee qeexaya in cilmi baaris cusub loo adeegsado
isla markaana si nabad ah markaasi hawadaasi lagu wada joogo oo wax uba markaasi aan la geyn heshiiskaasi waxa uu Cabdi Raxiq sidoo kale dhigayay in hub aan la geyn karin hawadaasi sare een ayna taasi tahay mid markaasi imika jabinaysa hadii ay arintan ee Ruushka la xaqiijiyo markaa waxa uu sheegay in hanaanka dayax gacmeedka Ruushka ee hadda la tijaabada lagu sameeyay uu yahay mid uu ka walaac ka muujiyay sanadii 2018 iyo horantii sanadkii markaasi aan ka horeeyay 2008 Mareykanka waxa uu sheegay qalabkaasi uu ku dhaw yahay dayax gacmeed Mareykanka uu leeyahay markaa waxa muuqata in dulkii lagu kala adkaan waye oo samada la islaaday wayab sheekadaasi oo qoraal ahna bogeyna bbcsomali.com ayaad ka daalacan kartaan Ahmed Badr toos buu ila fidiyay wuuna mahadsan yahay hagaag fayraska corona ayaa dadka ku kalifay inay la qabsadaan qaab nololeed cusub sida guryaha in laga soo shaqeeyo xirashada maaska iyo in la kala fogaado halka dadka qaarna ayba aroosida ka dhigteen qaab online ah hase yeeshee su'aashu waxay tahay sharcigu muxuu ka qabaa aroosida noocaas ah waa arrin ay isweydiinayaan qaar ka mid ah shacabka Nigeria maadaama xayiraadaha gobolada la saaray ay xadidayaan tirada dadka isugu iman kara xafladaha aroosida ee noocaas ah wariyaha BBC da Celestine Oludude ayaa warbixintan ku eegaysa lamaane isku aroosay online ka waxa soo jeedinaya Ahmed Badr I love you endlessly from the moon and back I love you waa jacayl uu ayakuun le Suleiman barta fiidiyooyada ee Zoomka loo yaqaan ugu muujinayo Reema Oliton oo markaa noqon rabta xaaskiisa ayakuun la iyo Reema ayaa qorsheynaya in arooskooda uu ka dhaco hoteelka Sheraton ee caasimadda Lagos balse markii uu fayraska corona dunida ku baahay ayaa waxa cadaatay in Reema oo ku nool kana shaqeysata dalka Canada aysan ku soo laaban karin Nigeria si ay uga qayb gasho arooska waxay ahayd xaalad murugo leh waayo waxaan filayay inaan dalkayga ku laabto oo aan farxadda la qaybsado qoyskayga waxaan xilli hore soo iibsaday dharkii arooska iyo kabaha wax kasta waanu baahnaa diyaar ayay ahaayeen waxaa hees arooska loo diyaariyay baadarigii meherin lahaa iyo asxaabta qaabka online-ka uga qayb galaya xafladaasi ayaa kula ayaa ka hadlaya waxa ku dhaliyay go'aankani I just thought it wouldn't be making any sense waxaan isiri ma aha wax suuragal ah in aad arooskiina u baajisaan fayraska corona awgi balse sharciga Nigeria meel nooga jirto lamaanaha in qaab online ay isku guursan karaan heerka guurka ee dalkaasi ayaa dhigaya in lamaanaha ay kala dooran karaan aroos rasmi ah oo ka dhaca xafiiska diiwaangelinta guurka ama xaflad diimeed ka dhacda goobaha cibaadada ee u diiwaan gashan dawladda Nigeria garyaqaan Abisola Ukumbadejo ayaa markii lagu badiyay su'aalaha ku aadan arooska online-ka ah ayaa waxay go'aansatay in ay duubto muuqaal ay lamaanaha doonaya tala ku siinayso Abisola ayaa sheegaysa in ay muhiim tahay in dadka noocaas isku guursada ay durbadiiba raaciyaan hanaanka uu dastuurka ogol yahay si ay mustaqbalkooda uga gaashaan tan caqabado dhanka sharciga One thing with the celebration of a marriage under the act is that arinta guurka ayaa caadi ah oo aan wax dhibaato ah lahayn ilaa inta uu khilaaf ka dhex abuurmayo lamaanaha markaas oo sharcinimada guurka miiska loo soo saaro in guurku yahay mid sharci ku saleysan ayaa muhiim u ah maxkamadaha gaar ahaan marka ay go'aan ka gaaraan arinta furinka when dissolving a statutory marriage ayakun la iyo Reema ayaa qorsheynaya in ay guurkooda waafajiyaan sharciga marka ay Reema ku soo laabato dalka kadibna iyaga oo lamaana ah ay u guuraan Canada inta badan shacabka Nigeria ayaa arooska u arka munaasabad weyn waxaana xafladaasi ay ku qarash gareeyaan kumanaan kun oo dollar bishi abril baadiriga lagu magacaabo Balaji Odowo ayaa isku nikaaxiyay Adamelo iyo yinka Adaleka oo isguursanayay labanahan ayaa qorsheynayay in ay dhigtaan xaflad aroos oo ballaaran balse fayraska corona awgii waxa ay doorbideen in ay qaab online u sameystaan Adamola ayaa faahfaahinaysa After the wedding I've had so many people reach out to me saying waxaan arkay dad badan oo ii sheegay in aan wax wanaagsan u horseednay ayna bilaabeen inay ka fikiraan arooska qaabka Zoomka qaarkoodna ay sida isku guursadeen taasi waxay ka dhalatay markii ay arkeen sawirada arooskeena oo ku baahay baraha bulshada they saw our pictures you know in
hopefully viral and all around. Balseyinka iya dameelo ayya shege in arawska qaabka zoom kay ku dhigteen uusan dhici lahayn hadii aysan si sharci ah hore isugu sii meersan. Baadari Bulaji ayaa ku talinaya in isbeddel lagu sameeyo sharciga Nigeria durufaha jira awgeed. An unprecedented situation would need xaaladaha aan hore loo arag waxay u baahan yihiin falcelin aan caadi ahayn. Marka waxaan filayaa in sharciga dalka uu la jaanqaadi doono arintan oo uu garowsan doono xaqiiqada hadda taagan. Codkaasi wuxuu u dambeeyay warbixintii Axmed Badar idaacaddii intaas soo ku soo qatimaya bogeena bbcsomali.com. haddaad booqato qodobka ugu kore wuxuu yahay warbixin aan ciwaan uga dhignay muxuu yahay dhismaha 86 sano kadib maanta lagu tukanayo waa masjidka weyn ee Istanbul. Booqo oo macluumaadkaas iyo kuwa kaleba ka daalaco bogeena bbcsomali.com. galabta waa jimco 5 Afrikada bari, dooteena jimcaha saama qaybsiga qabiilada ee muranka weyn uu ka taagan yahay ee Somaliland ayaan ku faaqidi doonaa. Adna waad ka qayb qaadan kartaa barnaamijkii intaasaan ku soo qatimaya. Labada barnaamij soo saare Xasan Sheekh Cumar iyo Axmed Badar iyo aniga Atoosha iyo weliba farsamada gacanta Godfrey Juma. inta kulankeena kan xigaayan ka gaari doono. nabadgelyo.